xiriir ama madaxtooyada u dhow iyo suuq la yiraahdo suuq العربي oo asagana suuqyadu waaweyn ka mid ay riyadaas dagaal xun baa aad uga dhacay marka inta way yareed laakiin haddana way soo gaareysay xabadda irsaasta ee laakiin waxay aad iyo aad ugu roonayd eridaasi safaarada badan oo dhinac kala jira laba dhinac waaye airportka dhinac qurax kasoo baxa iyo dhinac qurax u dhaca marka safaaradahii dhinacaas jiray oo ay u badnaayeen safaarada oo dowladaha galbeedka iyo dowladda carabta ay ku jiraan runtii dhib weyn bay la kulmeen xilligii meesha joogeen gaar ahaan xataa safiirada qaar way sigteen laakiin haddana wixii ma kala foga oo way soo gaaraysay xabadaha iyo waxyaabaha la isweydaarsanayay mararka qaar inkastoo hub weyn aysan ku dhicin oo duqeyna loo geysana eridaas intaan hayno laakiin haddana way jirtay oo waana makana kamana fogo erida oo xabadda ka socoto marka cid ilaalinaysa ammaanka safaaradda ma laha miya dabcan dowladda suudaan waxay keentay boolis bay keentay wayna joogeen weligooda isbedelayeen maalinkii laba askari baa ku qornaa isbuucii bay hal mar isbedelayeen marka qabtii baa ku dhacday isaan dhihi jirnay annaga ciidankii isbeddelkii wixii marka ma isgu suurtagalin qofkii la bedelayay in meesha uu ka bixi karo marka waan la xiriiraynay wax halaal waxaan aboodnana dabcan waan u samaynaynay laakiin asagiina laftiisa cabsi baa gashay oo ma joogi karo meeshii haddii qorya soo haysta la arko laftiisaaba khatar ku jirto marka dharkii buu iska bedelay oo qof wuxuu iska dhigay shibil ah dadkiisa isugu dhex jiraa kor laakiin wuu ka ilaaliyaayo dee hadda wax weyn uu samayn karo goonihana maba jirto xaaladda way ka weyn tahay markii la yiraahdo ilaalo iyo duruufta iyo lagu jiro oo markaasi u shaqaynayo meesha ama guryaha ay joogaan maxaa marka haatan idiin qorshaysan ka safaaradda soomaaliya ee suudaan ahaan weli xiriir baan wadnaa ilaa xalay toole waxaan wacaynay madaxtooyada iyo wasaaradda arrimaha dibadda anaga hoos tagno halkan iyo wasaaraddeena arrimaha dibadda wadatashiyaan wadnaa oo arrimahaas ku saabsan wixii la samayn lahaa iyo wixii laga qaban lahaa taasi wuxuu ahaa safiirka soomaaliya u fadhiya dalka suudaan maxamed sheekh isxaaq ibraahim oo faadumo macalim abukar u waramayay dhegaystayaal warar kale oo suudaan ku saabsan waa ay noo soo socdaan hase ahaatee markan in ka badan 200,000 oo qoys ayaa lagu soo waramayaa in ay markaasi barakiciyeen fatahaada webiga iyo dadka kusoo rugmaday magaalada madaxda gobolka hiiraan ee beledweyne ilaa 5 qof ayaa la xaqiijiyey in ay fatahaadahaasi ku dhinteen xaalad bini aadanimo oo aad u daran ayaana laga soo warinayaa goobaha ay tageen kumanaanka qoys ee ka qaxay magaalada ayaa sidoo kale lagu soo waramaya inaysan biyo nadiifa dadkaasi heli karin haddaba waxaanu arrimahaasi ka wareysanay guddoomiyaha hay-adda maaraynta musiibooyinka qaranka maxamuud macalin cabdulle cagayare oo hadda ku sugan beledweyne wariyaha b b c da ee muqdisho ibraahim maxamed aadan ayuu uga waramay xaaladda adag ee halkaa ka jirta waxaa meeshan ka dhacay xaalad runtii la qiyaasi karin daadad xoog leh oo biyihii oo uu keenay webiga oo sanadkan leeyahay way ka xoog badnaayeen sanado badan oo lasoo maray iyo roobabkii da-ay ayaa magaaladii beledweyne guud ahaan xamimay dhib badanna geystay oo dhimasho na leh hanti burbutana leh tirada dhimashada ilaa hadda maxaad nooga sheegi lahayd tirada dhimashada 5 qofood ayaa ilaa hadda ku dhimatay oo 3 caruurta intaan hayno riboodkayna khasaaraha hantiyadeed ee daadadkaasi geysteen iyagama la og yahay khasaaruhu dabcan aad ayuu u culus yahay hadda waad dareemi kartaa magaaladii beledweyne oo labadii gedi oo webiga labada dhinac ahayd oo biyuhu ay camimeen oo guryihii burbatii lahaa iyo wax walbaba iyo runtii beerihii dalagu ku yiilay oo aad u baaxad leh oo ay jireen marka khasaarahantiida aada u culus yahay walaal magaalada beledweyne waxay ka mid tahay magaalooyinka dadka badan ay degan yihiin marka laga hadlayo magaalooyinka bartamaha soomaaliya ku yaala marka tirada dadka ka qaxay ilaa hadda ma la sheegay guddoomiye walaalow magaalada 80% dadku waa ka qaxeen dad lagu qiyaasay 245,000 oo qoys ayaa magaalada ka baxday oo daafaha magaaladiisa joogto oo labada gediba u baxday inta aan annagu hadda qiyaastayna soo qiyaasnay 240,000 oo qoys aad bay u badan tahay xaaladda ay ku nool yihiin dadkaas iyo meelaha ay degeen haddaad noo sheegi lahayd iyo siday tahay ibraahimow dadka runtii xaaladda ay ku nool yihiin xaalad aad iyo aad
وعرس رنتي آدي هذا حنون بدن وياه مجال هذا دتكو واحد كويستين قريو يواحد كويستين مسؤول أي جران ينور كرنتود واحد ريم كتير مجال دي كسب بحين بنان إدلا أي تغييرين دتكو مهستان هوي مهستان ونما مهستان دبعا اسم تعلى دي مجال دو وي حرق اسمين على شيء بيها أو بيها لقد عمي جري وحق على ذات كي مركا نول آد اللي تيهم تكونوا ليهين دبعا لوكال جوفرمنتيجا أما مجال ذات كي جوجن ويدداليان دول دهير الشبيلة ما مو كل شبيلة وددالية انت عرقني أو وحي سميهم قدي أنجا أو هي دمار انت مسيبون كأنه وان كبيرني دبعا لكن أرين آد نوغا ورص أيا ماشا تعلو dadaalada is marka laga soo tago iyo gudiyadaas la magacaabay ee xaalad bini aadanimo ayaa ka hadlaysa gudoomiye oo hadda ka taagan magaalada marka ilaa hadda wax la taaban karo oo arimaha degdegga ah oo aad qabateen ma jirta walaal horta waxa ugu daran dadku biyo ayaa ugu dhaqa mar alaala markaan tagnay waxaan isku aadinay hay'adii iyo wixii aan heli karnay oo coordination-ki ayaan sameeyney biyo dhaamin ayaa la bilaabay oo maanta ugu weynayd biyo dhaaminto wixii maanta ku reeyay waxaan isku dayney inaa laga soo saaro dadkii go'doonsanay oo waa dareemiga taabiyuhu inkastoo muddo dheer ka dignay arintaasna ay hay'addu digitaalkeeda u caawiyay dad badan ay ka sii baxeen haddana dadkii oo waayelka ahaa ama dadkii baahiyaha gaarka qabay ayaa runtii ku haray dabcan dadkaasan kasoo saarayna magaalada oo ay debiyuhu qaadi lahaayeen wixii maanta ka horreeyay arrimahaas lagu mashquulsanaa waxaa hadda la bilaabay oo maanta aad u bilowday biyo dhaamintii iyo dabcan waxa laala wixii shaltas la heli karo hay-addu laftikeeda waxaan hadda rabnaa inaan magaalada muqdisho kasoo daabulno raashin iyo dhar iyo dawo wixii la heli karo oo dhulka lasoo marsiiyo waxay leeyihiin haddiisa inay wadooyinku ay inta badan hir shabeelle ay u furan tahay ilaa magaalada muqdisho gudoomiye arrinta fatahada dhibaatada beledweyn ka taagan way soo laalaabatay inkastoo shantii sane ee ugu dambeysay xaaladdu ay sidan ka roonayd mashaariic dhowr ah ayaa laga fuliyay inkastoo dadka soomaalidu ay hormud u ahaayeen laakiin waxaa jirtay mashruuc xukuumaddii hore ee ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble ay fasaxday oo dowladda talyaanigu ilaa $6 million ugu talagashay in fatahadaha beledweyne wax looga qabto marka mashruucaasi ilaa hadda muxuu u fuli la yahay ibraahim oo annagu hadda waxaan ku soo gaarnay magaalada magaaladu inta aan warka ku hayno aad baa looga shaqeeyey sanadihii tegay webiga waxaa la furay keliya badan oo runtii loo isku dayay in lagu neefiyo magaalada oo dadka magaalada joogo oo localka iyo hay-adaha caalamigu iska kaashadeen dabcan wax way rooneeyeen sanadihii lasoo dhaafa laakiin cimiladan isbedeshay oo marna biyo la-aan ah marna biyo aad u badanoo fatahada keenaya dartood biyaha sanadkan yimida aaday u cuslaayeen oo derbiyadii iyo waxyaabihii loo dhigo oo dhan way soo jibiyeen marka dabcan wixii kaloo mashruuca oo hadda taaganna dee waan arki doonaa oo annagu wixii hadda ka horreeyay waxaaba lala tacaalaya abaaro dee fatahada marka nagu soo biiray waana waxyaabaha cimiladu isbedelaysa ay keenaysayna runtii kamid tahay oo adduunka runtii kusoo kordhay hadda gudoomiyaha hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka maxamuud macalin cabdulle cagayare oo markaas u waramay wariyaha b b cda muqdisho ibraahim maxamed aadan ayuu kaasi ah dhegaystayaal haatanna saacaddu waxay soo gaartay xilliyadii aan waqhtigan oo kale hawada idiin soo mari jirnay wararka caalamka oo ku celis ah madaxweynaha ukrain ayaa si shaqsi ah ugu mahad celiyay ra-iisul wasaaraha britain rishi sunak kadib markii dowladda ingiriisku ay xaqiijisay inay u diri doonto boqolaal diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee riddada dheer dalka ukrain valadimir zelenski ayaa waxa uu noqday hogaamiyihii ugu horreeyey ee ajnabi ah ee lagu casuumo guriga ra-iisul wasaaraha ee ka baxsan london tan iyo markii rishi sunak uu noqday ra-iisul wasaaraha bishii oktoobar ee sannadkii hore isagoo la hadlayay saxufiyiinta ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne zelenski waa ra-iisul wasaaraha uk rishi sunak waxa uu sheegay in hadallada aqalka kremlinka ee dalka ruushka aanay wiiqi doonin go'aanka uk ee ku aadan markaasi arrinta ukrain guddiga doorashada ee dalka cambodia ayaa waxa ay mamnuuceen mucaaradka keliya ee lagu kalsoonaan karo ee dalkaasi xisbiga mucaaradka ee lagu magacaabo kanleyd ayaa waxaa haatan laga horjoogsaday in uu u tartamo doorashooyinka guud ee soo socda kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa dhaleeciyay waxay ugu yeereen caburinta hannaanka dimuqraadiyadda ee dalka cambodia axsaabta mucaaradka ee ku guulaysatay kuraasta ugu badan ee doorashada baarlamaanka dalka thailand ayaa waxa ay sheegeen inay galeen isbahaysi si ay u soo dhisaan xukuumadda soo socota
بلها قرتي إذا ماذا أي جانتك هو هي جانتك هو هي المركز الميليتري أيان الله أركع عقبض كهر إيمان كرتة تلعب داس وحال حقيقي إن دور الشدة ماذا حتى نمد الدلك التركي أو سي أدق لوجو ترتمي لوجو بدون وريك لبعد ماذا وين هذا تلاذ هي دلك التركي الرجب ضيب إردوغان أي وحير كهوس مري بغلكي بكونتن كيلو بحنا سي أو مركز يقول استدور الشدة madaxweynaha Eritrea ayaa ku sugan magaalada Beijing halkaasii oo uu kula kulmay madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping siyaasa fawarka ayaa waxa uu amaanay wuxuu ugu yeeray wax ku biirinta Shiinaha ee wax ka bedelka nidaamka dunida ciidamada Suudaan waxa ay weerar ku qaadeen ciidamada Suudaan ayaa weerar ku qaaday xogaga u hawlgala qaabka degdegga oo iyagu ka soo horjeeda kuwaasoo ku sugnaa agagaarka isbitaal ku yaala waqooyiga magaalada caasimadda ee Khartoum dagaalyahanada RSF ta ayaa waxa ay la wareegeen guriyo badan waxana la soo sheegay in jiraan weeraro lagu hayo dadka rayidka wa hagaag dhigistiyal sidii aad ku maqleysiin warkaasi qodobkii ugu dambeeyay ku saabsanaa dalka Suudaan dabcan wararka Suudaan ayaa dib ugu laaban doona hasa ahaatee waxay noo soo socdaa aan higsiga 2016 oo dawladda Soomaaliya ay soo bandhigtay qorshaha si qaabka uu noqonayo goor dhow ayad maqli doontaan hadii Suudaan aynu ku laabano dalka Suudaan dabcan maanta oo ay ku beegantahay 15ka bisha May waxaa laga joogaa hal bil markii dagaalka uu ka qirxay dalkaasi iyadoo dad badan ay ka qaxeen kuwa kalena ay ku dhinteen ilaa hadda dagaalku waa u socdaa hasa ahaatee waxaa jira wadahadal ka socda dalka Saudiiga oo Mareykanka garwadeen ka yahay kuwaasoo la filayo inay ka soo baxaan heshiis lagu joojiyo xabada ama labada dhinac ay isku afgartaan Cabdul Qadir Yusuf ayaa soo akhriyay warbixintaasi oo studio haatan igula soo biiray Cabdul Qadir maxaa ugu dambeeyay wararka Suudaan gaar ahaan bal dagaalkan ma biljirsaday maxaa laga yiri Xasanow qaramada midoobay ayaa waxay sheegaysaa in dagaalkan halka biljirsaday ee Suudaan uu ku dhawaad 1 milyan oo qof ay guriyahooda ka qaxeen oo sababay kuwaasi oo barakacayaal ku noqday gudaha ee dalkooda inkastoo la isku afgartay in la ilaaliyo dadka rayidka ah hadana labada dhinac iyo xogaga taageerada degdeg ah ama RSF loo yaqaan iska soo horjeeda ayaa waxa ay sii wadeen inay ku dagaalamaan goobaha ay dadka ku badan yihiin gaar ahaan magaalada Khartoum labada dhinac ee Suudaan iyo kuwa ka soo horjeeday RSF ta ayaa midba midka kale waxa uu ku eedeenayaa inay ka dambeeyeen rasaas lagu furay kaniisad ku taala duuleedka magaalada Khartoum oo ay ku dhaawacmeen aan iraahde dad rayid ah ciidamada qalabka sida ee Suudaan ayaa ku eedeeyay ciidamada RSF inay weerar ku qaadeen dad ku cibaadeysanayay kaniisad ku taala oo Mudurmaan oo ah magaalada Darisla ah ee caasimadda Khartoum ciidanka ayaa bayaan ay soo saareen xadii waxay ku sheegeen in RSF ay toogteen dad ku cibaadeysanaya kaniisada taas oo ka dhanaa sharciga caalamiga ah ee bini'aadantinimada waa sida hadalka ay u dhigeen laakiin qoraal ay soo dhigtay Twitterka ayay RSF ku beenisay in ay weerartay kaniisada taa beddelkeedana waxay ku eedeysay koox xaq jir ah oo la safan ciidamada Suudaan inay ka dambeeyeen weerarka ciidanka ayaa sidoo kale ku eedeeyay RSF inay dishay sarkaal ka tirsan xiriirka kubadda cagta oo la yiraahdo Amir Hasballah iyo dad kale oo ka iyo dilal kale oo ka dhacay caasimadda gudaheed markii hore si xasan oo ciidamada Suudaan ayaa waxay ku eedeeyeen RSF inay weerartay laba isbitaal oo ku yaala Khartoum waxayna ku boorisay beesha caalamka inay u aqoonsadaan kooxdan inay yihiin urur argagixiso ah xasan dhanka kale taliyaha ciidamada Suudaan General Abdul Fattah al-Burhan ayaa soo saaray amar lagu xirayo akoonnada ee bangiga xogaga RSF iyo shirkadaha xiriirka la leh ku leeyihiin amar kale oo soo saaray xadii ayuu General Burhan shaqo joojin waxa uu ku sameeyay afar askari oo ka tirsan military-ga kuwaasi oo la sheegay inay xiriir la leeyihiin ciidamada RSF afarta askari ee shaqada laga joojiyay waxa kamid ah sarreeyo guuto Umar Hamdan Ahmed oo qaraabo yihiin taliyaha ciidamada RSF Maxamed Hamdan Dhangalo Hassan
وتهي أن مركا أن أينو أدنو أن حالات ده هاد وجود بس عاصمة الدب عن ضد بدن أيك قحي بل ضد كاسميلها يكون سجينهين يو حالات ده ده محا لقشري حسن ضد بدن وملايين جاري يا قحي وحال شيء إن دلكو ذي كبر كعين قار ودن كويس جب حين قار كلنا ولو حيكون سجينهين حدودها قارنا وحي وجود بيننا كونفورت السودان أما صوت السودان مركا ضد ك ودن كيوك كلباهين أد بعد ما حسنتها عبد القادر يوسف أيوها ونلا سعودية يورر كاس يقود دمبي دلك السودان يدقال كالسودان أو بالجرس ذي مانتا مركان مانتا أو كلا سنة كلا صورة في وحا دورش أدق أو كد عدم مقدشة كجوليستي مدحوين حسن الشيخ محمود سنة كذب وحين أجي إنها دبا وحا أقب صمد دولد أو جميع مدحوين حسن وحنا ورئيس أمور تاسيكو سابسن أين ليرني وسير كحجين كورفافين تأي الصومالي عبد الرحمن يوسف العدال أو أول رمي فاضم معلن أبو كر مقال كي حالات دي دلك الصومالي أو كسبنا سنة كهر مدى دي هذا ودوانا يومان تكسبنا يهي كارهان الرماة دلك الصومالي دا يقو باهيدة بدني هي أو نبتقلية دا يحصلون دا وضن كاي وقو الرئيسو أو من نما دا يود الجركة ومدى الصوماليات يمحوها إنا سياسة دكين وحصلون كوا دا نولادان يكو جرتو oo in ay dunida dariska la ah iyo dunida inteeda kale ta saaxib muxuu aha Soomaaliya la ahaato in adeegyada bulshada wixii la kari kara laga qabto qodobadaas oo dhan wax badan baa laga qabtay su'aal ahaan arrinta amniga caqabada ugu weyn ee hortaagneed waxay ahayd nimanka qawaarijta ah ee wadanka qaybo badan oo kamid haystay waxaan filayaa in maanta aanay sharaxaad badan iga baahnaayeen in dadka Soomaaliyeed aanu sharaxo sanadkii la soo dhaafay isbeddelkii ku dhacay awoodda khawaarijta military ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo ideology ahaan intaba amniga waxa kale oo ku jirtay adkaynta iyo wax ka bedelida xaaladaha amni dhulka khawaarijta xorta ka ahaa oo dhibaatooyin ay ka hayeen way ugu horeysay magaalada caasimadda ee Muqdisho oo hadda runtii Ilaahay mahadiis aad la socoteen in bilihii ugu dambeeyay way ku jirtay bishii Ramadaan isbeddel aad iyo aad weyn oo dadka Muqdisho caasimadda ay ku naaloonayaan laga hirgeliyay arrinta Soomaali heshiis hadii aan isdul taagno soo kuma muuqato dhanka maamul goboleedyada oo kale in ay qaarkood dawladda siiba kala fogaanayeen ma yeema muuqato runtii taas beddelkeeda dawladdu caqabado waaweyn oo taagnaa ayaa xalisay muddo sanadka oo aad ogtahay markii madaxweyne Xasan Sheekh xafiiska la wareegay sanad ka hor in qaybo badan oo kamid dawladda federaalka iyo dawlad goboleedyadu aanay xiriir lahayn in shirarkii NCC-da joogsadeen oo markaas aanay si sax ah u socon waa la xaliyay oo deeyada xataa xukuumadda aan la soo dhisin ayaa shirarkii ugu horeeyay dhaceen wada shaqayntaasina waa mid keentay in shan shir sanad gudaheed oo macnaheedu tahay saddex bilood oo kasta in la shiray in maaragta la qabtay qadiyad waaweyn oo dadka Soomaaliyeed u yaalayna muxuu ahaa la dalmariyay sidoo kale waxaad ogtahay sidii wanaagsaneeda dawladdu ay u maareysay qadiyadii ka taagnayd koonfur galbeed oo ay ku guuleysatay hadii aad u jeedo arrinta hadda taagan ugu dambeysa ee Puntland ku saabsan iyaduna dabcan waa arrin marxalada oo muxuu ahaa timid oo la xiriirta doorashada sidii arrimihii hore loo xalin jiray ayaana muxuu ahaa madaxda qaranka ugu mashquulsan yihiin in si mas'uuliyad ku jirto oo maslaxada qaranka iyo maslaxada deegaankaasi ku jirto loo xaliyo hadii Ilaahay yiraahdo waxa socda iyo deew hadalladuna waa hadal la xiriira sidii arrimaha xal looga gaari lahaa oo aragtii isku weydaarsan lahaa ee ugu dambeynna siyaasadda madaxweynaha ay ku dhamaan doonta insha Allah ta'ala iyo aragtida madaxweynaha ee la xiriirta Soomaali heshiis ah in laga dhabeeyo oo la fuliyo marka dhanka kala maxaa caqabado ah oo idin la soo gudboonaaday sanadkaas runtii caqabaduhu aad iyo aad bay u badnaayeen caqabadaha ugu waaweyn dabcan waxay ahaayeen nimanka khawaarijta oo markii ay dareemeen dagaalka ay dawladdu ku qaaday loogaa in dagaalo aad iyo aad u xulus iyo weerarro aad iyo aad u xulus ay ciidamada qaranka iyo dadka Soomaaliyeed ay ku soo qaadeen waxaan ognahay in dad badan oo geesiyaal qaranka Soomaaliyeed ama shacabka ka tirsanaa ama ciidamada ka tirsanaa ay dagaalkaas ku shahiideen runtii hawl adag oo aad iyo aad u adag bay ahayd waxaa kale oo runtii caqabada ahayd waqtiga wadanka ku soo dawladdu ku soo aaday oo dawladdu markiiba ay la koobsatay abaaro ba'an oo dalka ku dhuftay oo iyo runtii caqabad weyn ahaa halis weyn ku noqday wadanka inuu macluul aado laakiin runtii xukuumadda sida hadda aan sheegay iyadoo hay'adaha dawliga maraysa ay ku guuleysatay in ay ka hortagto Ilaahay mahadiis oo aan wadanka macluul looga dhawaaqin fatahaado oo iyaguna muxuu ahaa hadda socda iyo sidoo kale ta dhismaha iyo qaabaynta hay'adaha federaalka oo waqti dheer oo dawladdu laba sano ku dhawaad ay culays siyaasadeed ku jirtay
إن دب له هذا دب له قاده يو دب له هو كذي هلفت كذا أنا شغير هين مركب على سكيب بدن أيه جري لكن هنتي دولة الصوماليين مدحينا الرجال يا حكومة يا برلمان كي هذا دولة سكودن إن لما رأيوا أرمى هاسكودن شغوين لقودن عقبته أيه لقودوليس وزير كحجينكا ورفا فينتا الصومالية عبد الرحمن يوسف العدالة ورمى يفادوما مع النبو كرأيو كاسيها danka kale waxyaabaha ay dawladda Xasan Sheekh ka gaabisay iyo waxa laga filan karo sanadaha soo socda ayaa waxa isla faaduma ka wareysatay Umar Abdi Jimcaale oo culumta siyaasadda ka dhiga jaamacadda Najmuddin ee Erbukan ee dalka Turkiga kana faalooda siyaasadda Soomaaliya waxa ugu muhiimsan ee waxaabaha dawladda ban la qaaday la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale wax ka qabashada amniga oo aan dhigi karno dagaalka ay dawladdu ku qaaday ee ururka Al-Shabaab ayadoo kaashanaysa shacabka in guulo waaweyn laga gaaray gaar ahaan maamulka goboleedyada Hirshabeelle Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed meelaha marka aad tiri maxaa ka mid ah wali fari kama qodna oo dawladda hawl badan ayaa uga dhiman طبعاً دولة السودان وقائم بسلوغن كيد وحا كميد هاي سومالي هشيسة طبعاً إلا هدى نوحا دريمينا إن دولة الدحاء يمامل غوالي ديادة غارحان مامل كبودلان إيا دولة الدحاء نوغو شاقين ونكسرين كدحاين سيدو قلاتو وحجرا أريما حاسلين تو قلاتو وح بادن إنا لغا قبانين وآيوغو هرئيسو خلافات كي يمشاكي شكتاغن maamul ka jubbaland oo arinta keedo ugu leh xalin ama dawladdu talaabo wanaagsan ka qaadin sidoo kale khilaafaadkii ka dhashay dhismaha maamulka Hirshabeelle oo dabcan wali taagan dawladduna aynan talaabo wanaagsan aan ka qaadin ayadana waa la dhig karaa waxaaba ay dawladdu ka gaabisay sidoo kale arinta gobolka Banaadir oo dabcan arin muddo soo jiitamaysay oo ah maqaamka caasimada iyadana dawladdu ilaa hadda aragti toos ah kama qaadan mana soo bandhigin dabcan ayadana waa arin muhiim ah oo aan dhigi karo in dawladdu aynan wax weyn aynan ka sameyn ama ay talaabo ka qaadin crisiska iyo qalalaasta ee dagaalada ka staagan magaalada Laascaanood oo kaleeto waxaan dawladdu inkastoo mowqifkeeda cadaysa haddanaato doorkeedu ma muuqdo oo inkastoo dawladdu aynan kamid ahayn waxaabihii ay dawladdu balan qaaday oo qalalaaso dawladda markii la doortay kadib imaaday oo ahay dane dawladda mas'uuliyadda ka saaran in arrintaasi ay wax ka qabato ama ay door ku yeelato ilaa haddana doorka dawladdu ma muuqdo maxay kula tahay marka oo ay kula muuqataa in dawladdu ay bedeli karto sanadaha soo socda dawladdu priority-geeda koowaad sidaan u andareemayo waxay seesay amniga taas oo dabcan dhigi karo in wadanka horumarkiisa iyo geedi socodka nabaduba wadanka uu ku xiran yahay dawladdu waxay dirtay ciidamo badan oo ilaa 9000 qiyaasay inay ku dhow yihiin qaar badan dalku soo noqdeen qaar badan wali ay maqan yihiin marka ciidamada soo noqday iyo kuwa wali tabar ku maqan ay ku hadal dhisayba waxay ka qayb ka yihiin dadaalada dawladdu ay sameeyneyso asleeyahay ee sanadahan soo socdo ee wax badan ay amniga wadanka ayay ka tari karaan sidoo kale to dabcan dawladdu arrimaha Soomaaliland oo kale to dadaal badan ay ku bixineysa sidaa tan muuqato ergay iyo magacowday aydan waxa rajaynaynaa in dawladdu sanadahan soo socda in ayadana xal oo dhan u bato in laga gaari doono oo mushaakishaasi muddo dheer soo jirtay aydan xal laga gaari doono Umar Abdi Jimcaale oo culumta siyaasadda ka dhiga jaamacadda Najmuddin Erbukan ee dalka Turkiga oo faaduma macallimo Abu Kar u warramayay ayuu kaasi ahaa wali halka aad nagala socotaan waa BBC wa hagaag dhageystayaal markaan dawladda Soomaaliya ayaa waxa ay soo bandhigtay heegsigeeda la xiriira 2006-ka sida markaasii Soomaaliya ay noqonayso qorshahaasi oo dawladdu ay sheegtay in 5 sano loo fulin doono isla markaana la tashi lagala sameyn doono dadweynaha hadaba barnaamijkaasi iyo waxa uu ku saabsan yahay iyo xilligan waxa ku soo beegay ayaan ka wareystay Dr. Xasan Aadam Hoosow la taliyaha dhanka dhaqaalaha ee madaxweynaha Soomaaliya ahna agaasimaha guud ee golaha dhaqaalaha qaranka qadka telefoonka ayuu igu waramay heegsiga qarna jirka 2006 ama Centennial Vision 2060 waa heegsi aan rabno in uu udub dhaxaad u noqdo horumarinta dhaqaalaha iyo horumarka dalka guud ahaan oo bilaabanaya 2025-ka oo socon doona ilaa 2060-ka waxaana loo fulin doonaa 5 sano ana instrumentiga lagu fulin doono wuxuu noqonayaa qorshayaasha qaranka ee 5 sano maxaa lagu saleeyay marka qorshahan sida aad sheegtay dabcan 5 sano ayaa loo fulin doonaa laakiin maxaa saldhig looga dhigay xilligan
xilligan waxa sala dhig looga dhigay horta koow wadan walba si uu vision u yeesho wuxuu u baahan yahay hoggaamiye aragti fog leh oo aragtidaas oo kale ku dhiiran kara midaas waan haynaa sidoo kale waxa jirta wadankan wuxuu soo maray marxalado kala duwan hadda waxaan joognaa jamhuuriyadda saddexaad horumarkeeda gaabis buu ku socday runtiina intaan xurriyad qaadanay iyo dhaxdan 63 sano laga joogo aanan wax mataqaana horumar buuran aan wadankan samayn marka loo barbardhigo dowladihii xurriyadda qaatay xilligan qaadanay marka jamhuuriyadda saddexaad waxay u baahan tahay in runtii la jiheeyo dagaal waxaa jiray shabaab lagula jiro oo guul laga gaaray haddana la dhammaystiri doono waxaa sidoo kale jira dalkan in bilaha soo socda uu ka bixi doono deymihii lagu lahaa marxalad diin cafinta kadib sidoo kale waxaa jira in wadankan uu gaari doono 100 sano marka la gaaro 2060 marka intaasoo dhammi waxay keeneen in wadankan uu u baahan yahay 63 sano aanan dhihi karno runtii dalkan way ka qasaartay wax lamida inuuna noqon 37 sano ee soo socota jiilka hadda yaryar ee jiilka dhalan doonan runtii aan uga tagno ee waxay annagu waalidiinteena iyo dadkii wowiyaasheeni aanan ogeyn sidaynu la socono dowlad kasta oo cusub markay timaado waxay la timaadaa qorshe cusub oo iyadu markaasi ay rabto inay wax ku qabato qorshahan hadda dowladdan jirta ayaa keentay marka barnaamijkani damaanad qaad ma haysta ah in dowlad kasta oo timaada ay sii wadi doonto annaga horta barnaamijkan waxaan gelin doonaa wadatashi dheer wuxuu noqon doonaa waxay ummadda soomaaliyeed wada leedahay runtii dowlad way bilowday waa sax laakiin wuxuu noqon doonaa barnaamij lagala tashan doono ummadda soomaaliyeed guud ahaan oo qeybaha kala duwan isugu jira marka ayadoon bulshada soomaaliyeed aqbalaad laga helin barnaamijkan maaha barnaamij hal dhinac ka socdo waa barnaamij guud ahaan marka wadankan waa la hormarinayaa iyo mataqaanaa dhaqaalihiisa laga qaadayaa faqri waxaa la geynayaa wadamada dhaqaalahooda uu horumarsan yahay uma malaynayo qof inuu ka hor imaan doono tan labaadna dalkan wuxuu xubno ka yahay ururo caalamiya waxaa jira Africa Agenda 2063 waxaa jira UNSDGs waxaa jira mataqaanaa EGA 2050 waxaa jira marka waxaa jira ururadii aan ka mid ahayn dhammaantooda leh marka sidaan ula falgalaynaa waa ayada arrin ayaduna taalla waxaa jira sidoo kale dalal adduunka horumar ku gaaray ee Higgs ay dhigteen oo muddo fog ah sidoo kale waxaa jira dalal Afrika ah oo colaad uga soo kabtay sida Rwanda Higgs noocaan la yimid sidoo kale waxaa jira dalal kale oo Higgs noocaan leh oo qarni jirka ah waxaa ka mid ah Ghana waxaa ka mid ah runtii Imaaraadka Carabta marka adduunka waa trend adduunka ka socda oo aan rabno annaguna inaan la jaanqaadno aad baan dib ugu dhacnay 63 sano lasoo dhaafay ma rabno inaan mar kale dib u dhacno waxaan rabnaa inaan noqono dal adduunka la tartama la jaanqaada gobolkan hormuud u ah inaan noqono laakiin markaad eegto dalalka aad soo hadal qaaday dabcan sida Soomaaliya dhibaato kama jirto ee aad u xoogan Soomaaliya haddii ka soo kabanaysa colaad kaabayaashii iyo adeegyadii muhiimka ahaa inta badan ma xoogana haddii xataa ay jiraan marka soo ma habboonayn halkii Higgsigan xoogga la saari lahaa ama isagii lagu mashquuli lahaa in adeegyada muhiimka ah ee dadka muhiimka u ah sida caafimaadkii wadooyinkii amnigii in xoogga la saaro soomaahan oo aan lagu mashquulin 2060-ka runtii faham darro yar oo jirtaan rabay inaan wax yar ku bidaamiyo 2060-ka waa meesha ay hawsha ku dhammaan doonto ee maaha meesha ay ka bilaabanayso haddaan rabnaa inaan bilowno waxaan rabnaa in fulintiisa la bilaabo markay dhammaato diyaarintiisa waqtiga ugu dhow oo waana taxanay socon doona shan sano loo cabiri doono horumarka wadanka gaaray dalal hadda dalkeenna sidaad sheegtay adeegyaa loo baahan yahay waa run laakiin yaa adeegyadaas bixinaya adeegyada kaasi wuxuu ahaa Dr. Xasan Aadan Hoosow oo ah la taliye sare ee dhanka dhaqaalaha madaxweynaha Soomaaliya ahna agaasimaha guud ee golaha dhaqaalaha qaranka oo dabcan hawshan aan ka wareysanaynay isagu ah dadka hormoodka u ah waa hagaag dhegeystayaal markaana aynu aadno wararka ee dhanka ciyaaraha waynu u soo laaban doonaa wararka kale ee ku saabsan arrimaha siyaasadda iyo dabcan qodobo kale hase ahaatee markan ciyaarihii iyo Faarax Lamaane wararka ciyaarahana waxaan ku bilaabaynaa kooxda Barcelona oo mar kale qaaday horyaalka waddanka Spain ee La Liga kooxda Barcelona oo markii ugu dambeysay ee koobkaas ay ku guuleysato uu ahaa sanadkii 2019 ayaa xalay waxa ay ku guuleysatay inay mar kale koobkaas qaado kadib markii ay ka badisay kooxda ay isku magaalada ka dhisan yihiin ee Espanyol ciyaartaas Espanyol waxa ay markaasi ku dhammaatay 4-2 oo markaasi 2 gool oo ka mid ah uu u dhaliyay
ciyaartoygooda weerarka uga ciyaara ee Lewandowski. Barcelona waxaa koobka ay qaaday iyadoo afar ciyaarood waliba ay u dhiman tahay. Isla wararka koobabka lagu guuleystayna kooxda Feyenoord ee ka dhisan magaalada Rotterdam ee dalka Netherlands waxaa iyadana ay qaaday koobka Eredivisie la yiraahdo ee ah horyaalka waddanka Holland oo 3-0 ay ku tuntay kooxda la yiraahdo Go Ahead Eagles iyada oo laba ciyaarood ay u dhiman tahay waa horyaalkii labaad ee qarnigan gudihiisa ay kooxda Feyenoord ku guuleysato. Wararka Barcelona haddii aanu dib ugu laabanno gudoomiyaha kooxdaas Joan Laporta ayaa waxa uu sheegay in naadiga uu yahay gurigii Messi waa sida uu hadalka u dhigay iyaga oo markaa uu daraynaya mar kale in ay heshiis la saxiixdaan laacibkaas ka ciyaara dhinaca weerarka xagaagan. ciyaartoygaas reer Argentiin ayaa waxa uu heshiis la galay kooxda PSG heshiiskaas oo dhacaya bisha Juun waxaana lala xiriirinayaa in kooxda marka uu ka tago uu markaasi u hayaami doono dhinaca iyo Sacuudi Arabiya laakiin waraysi uu dhiibay Laporta oo uu siiyey TV-ga markaasi Spain ka jiray la yiraahdo TV3 ayaa waxa uu ku sheegay in Barcelona ay geli karto tartan walba oo cid walba ay kula gasho sidii heshiis ay ula soo saxiixan lahayd 35 jirkaas. Weli dhinaca Messi wax wara lagama hayo. Dhinaca haddii aanu fiirino Premier League oo iminka gabagabo ku sii dhow caawa waxaa wada ciyaari doona kooxda Leicester oo kaalinta 19-aad fadhida oo u sii socota inay ka harto horyaalka Premier League waxaana ay marti gelinaysaa kooxda Liverpool ciyaar dhici doonta 10 habeennimo ee caawa haddii uu eebbe idmo. Dhinaca Talyaanigana ciyaartoygii qadka dhexe uga ciyaara kooxda Juventus Paul Pogba ayaa ciyaartiisii ugu horreysay ee uu soo saftay markii uu ka soo laabtay dhaawac waxaa la sheegayaa in uu ciyaaray oo keliya 24 daqiiqadood sababtu waxa ay tahay dhaawac mar kale soo gaaray ciyaartii kooxdu ay la yeelatay kooxda Cremonese. ciyaartoygaas waxaa la arkayay isagoo dhulka yaalla oo markaasi madaxa gacmaha ku haysta bacdama uu aad uga xumaa in dhaawac uu soo gaaray waxaana dhaawac uu ka soo gaaray ayaa la leeyahay muruqa bowdada. wararka ciyaarahana intaa noo joogeen. farax lamaani wuu mahadsan yahay. markaana haddii aynu dib ugu soo laabano wararka kale maanta oo dabcan aan aado wararka ku saabsan ama qodobada aynu idiin hayno maanta oo kale waxaa Soomaaliya laga xusaa maalinta dhalinyarada. shaqo la'aan iyo xaalada amni oo dalka ayaa ka mid ah caqabadaha ugu weyn ee heysta dhalinyarada Soomaaliya sidaas oo ay tahayna waxaa jira dhalinyaro u dhabar adeegay dhibaatooyinka iyo markaasi waxyaabaha ka jira Soomaaliya oo noloshooda iyagu maareysta. waxaa ka mid ah Cadnaan Shariif Sheekh oo lixaadkiisu kala dhiman yahay. Cadnaan ayaa ku dhashay hal gacan oo keliya waxaase uu haatan ka shaqeeya goob kafeega lagu sameeyo oo Muqdisho ku taala. wariyaha BBC-da Maxamuud Cabdicasiis ayaa Cadnaan la kulmay oo wareysigan la yeeshay. waxaan ku dhashay Saudi Arabia waxaana ku soo barbaaray Jidda. nolol badan ayaa xagga ku soo qaatay laakiin Soomaaliya imaaday. muddo waxaan joogaa 5 years alxamdulilah. waxaan hadda right now ka shaqeeyaa baarisnimo. waa khibrad aad iyo aad aniga agteeda 100% ka fiican laakiin aniga ma haysto khibrad, aniga ma haysto xirfad. waxaan u haystaa wax nolosheeda ka mid ah. waa ilaa wax weyn, boss weyn ayay nolosheeda ka qabtaa. adiga waxaa tahay wiil dhalinyaro ah oo baahiya gaarka qaba oo gaar ahaan gacmihiisa mid ka mid ah ay ka maqan tahay. shaqadan aad ka shaqeynayso kafeysanbayntan waxaa laga yaabaa in inta badan dadku ay u arkaan in laba gacmood ay u baahan tahay, bal taa ka waran iyo caqabadaha arrintaas ka qabsan. caqabada aad iyo aad weyn oo ay qabsatay jirtaa waa ku dadaalay caqabadooyinkaas in aan xaliyo, waan xaliyay alxamdulilah. wax hadda oo culays hore way jireen sidii marka qofka latte art oo sameynayo oo laga rabo cappuccino mise latte oo sawir oo ku sawiro mise ubax oo ku sawiro way dhibi jiray. laakiin hadda alxamdulilah kul ma aniga maskaxdeeda isticmaalo kul ma aniga natiijo aan helo alxamdulilah. hadda maskaxdeeda aan isticmaalo natiijana waa ii soo baxday, natiijada aniga reer waliba ii soo baxday. muhiimadda ma aan qofka inoo laba gacan leeyahay. muhiimadda qofka waxaa waaye in oo positionka asiga rabo oo isku soo saaro qof walbo dhalinyaro ahna se ayaga rabaan iyo nolosha se u rabaan ma u dhaceyso. wax walbo waa inaad adigu dadaashaa si aad wax walba ku heshid natiijo. marka adiga aad soo saaraysid mise aad aragtid inaad natiijo wax u samaysatid waad inaad number 1 aan ka bilaabtaa 0.
qof walba hadda ma arkiis qof xafiis fadhiisanaayo director xafiis la fadhiisanaayo mise xildhibaan mise madax sare ma qanaayo waxa sidii waa aniga waxaan arkaa waxaan jirin laakiin nolosha zero qofka kasoo bilaabo ilaa iyo number korowo oo ka tagay inuu dadaala adduunyada aniga inaan sanad muujigno adduunyada waxa u joognaa aniga inaan diinta rabbi subxaana wa taala aan ku dadaalno rabbi subxaana wa taala kasoo kala waa ina aniga aan dhaqaaqna dhaqaaq unba in la sameeyo dhanka shaqada dhalinyarada Soomaaliyeed inta badan waxay ka codsadaan shaqo la'aan bal ka waran shaqo la'aantaas qofka dhalinyarada ma laga yaabo inuu asaga xal ka gaari karo iyadoo laga yaabo in culayso dalkii iyo wax badan ay ka jiraan adigoo tusaalahaaga soo qaadanaya magaalada shaqo way jirtaa laakiin qaab loo raadiyay leedahay shaqada iska raadi maahan dhalinyarada hadda waxaa maqlaysaa oo ku dhahaa anay shaqo waa raadi waa soo dadaalay waa soo orday waxna waa way gurigeena iska joogaysa laakiin taas waa qalad qaabka shaqada uu raadinayo waa qalad qof oo asiga rabo fadhigiisana shaqo ugu imaado qofka shaqo ma helay qofka shaqo wax walba sameey shaqo ma helay qofku xalay garaa in oo dhaqaaq wax walba oo sameeyo aniga shaqo ma ka waaradina aan dhaho muddo hal bil aan waxa ugu talgalaa shaqo ku helaa maanta waa 15 May ee maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed dhalinyarada Soomaaliyeed maxaa ugu baaq lahayd ani Soomaali Maxamed waa jecel aad ku dadkaygu waayay waan ku faraxsanahay in aan ku dhex jiro laakiin aniga ahaan nafsadeeda hal mid aan arkaa dhibaato waxa waaye qof dhalinyaro ah facaad oo ah guri hooyadiisa jiifo hooyadiisa ku tashanaa aabihiisa ku tashanaa taas aniga bataata khalad aan arkaa wuxuu ahaa Cadnaan Shariif oo warramay Maxamuud Cabdi Casiis idaacaddii waa naga intaa ee dhageystayaal nabadgelyo wararka ku saabsan doorashada Turkigana dabcan waxaad kala socon kartaan bbcsomali.com